assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkaatu haben wanagsan dawodayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa habeenimo arbaca bisha sebtembarnaay sii geliso saddexiyo tobansanada labada kun yo sadde iyolabaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo caawa seefta galka kala baxay islamarkaana ah wasiiro shaqada kaeriyay halka kuwo kalena uu magacaabay isla caawa xoogihii ugu dambeeyay naga soo gaaray dhaqraaqyada haatan kasocda gudaha somalilan ee gud ahaan uu madaxweyne biixi wado ayaan eegi don xilli la isku diyaarinayo islamarkaana uu dhamaaday qorshihii ay ciidamada somalilan weerarka ku qaadi lahaayeen islamarkaana ay dib ugu rogaal celin lahaayeen goobihii laga soo saaray ee gobolka sool dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa ee ka socdaa puntland iyo weliba khaatumo ayaa caawa isugu tegey aaga guumeys iyagoo halkaasi buux dhaafiyey ciidamo fara badan waxaana ay dad goobjoogayaala noo sheegeen in ciidamadii puntland iyo weliba kuwa khaatumo meel kalaba aanay ku sugnayn haatan oo ay kusii qulqulayaan fulinta hore ee dagaalka xilli laga cabsi qabo in dagaal guud ahaan aad u xooggani uu aagaasi ka qarxo xilliga dowladda federaalka ee soomaaliyana waxa ay sheegtay inay duqayn kulaysay koox qaraxyo iyo weeraro u qorshaysay qaar ka mid a deegaanada ay ku sugan yihiin madaxda dawladda federaalk ee soomaaliya iyo wararkii ugu dambeyn naga soo gaadhaya magaalada muqdisho ay kusii qulqulayaan wufuud caalami ah oo dunida ka socota iyo safaarado cusub oo laga furay magaalada muqdisho xili safaaradihii horena ay dhulal ka qabsanayaan magaaladaasi muqdisho iyo waxa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa qodobadaasi qoobo kal faafasanayad barnaamijka ku maqli doontaan saxibaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya somalilan ayaa sheegaya in dhaqraaqyo xoogan laga wado gobolka sool xili labada dhinac ee khaatumo iyo weliba somalilanba ay wadaan aqraaqyadaasi milatari ee ay ku doonayaan in guud ahaanba ay gobolkaasi sool mar kale ku dagaalamaan somalilan ayaa laga cabsi qabaa inay <speaking> qaadi doonto weerar xooggan oo ay doonayso in ay ku argoosato islamarkaana ay dib ugu laabato goobihii hore ee ay somalilan kusugnaan jirtayislamarkaana ay kasoo saareen ciidamada si deegaanka ee khaatumo la baxay waxaa la sheegay in weerarkaasi haatan somalilan ay soo qorsheynayso ay dhinacooda khaatumo iyo waliba puntland oo iskaasanay ay doonan inay ka hortagaan ciidamadii ugu badnaa ee dhanka puntland ka socda ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen agagaas khaatumo iyo maamulka puntland ayaa waxaa dhex maray heshiis dhanka iskaashiga milatariga oo ay ku doonayaan inay kaga wada hortagaan somalilan weerarkaasi ay doonayso inay kusoo qaado gobolkaasi sool iyo weliba magaalada laascaanood waxaana haatan ay rabaan in ay xajistaan magaaladaasi laascaanood oo ay ka ilaaliyaan in somaalilan ay dib ugu soo laabato magaalada laascaanood maamulka puntland mas-uuliyiin u hadashay ayaa waxay sheegeen in puntland aanay lahaynba xuduud kaleh oo aan ka ahayn midka haatan ay wada difaacanayaan iyagao yokaatum halkaas ayna isugu tageen oo rabaan in ay guud ahaanba awoodooda isugu geyaan si somalilan ay uga hortagaan weerarkaasi ay soo qorshanayso halka dhinaca kale somalilan ayisuu geysaiyaduna ciidamadii ugu badnaa aagaasi oo ay rabto in mar kale a weerar culus ku qaado aagaasi oo ay dib ugu rugaal celiso dagaal mashaqo ah ayaana laga cabsi qabaa inuu dhexmari doono labada dhinac marka laego siday u diyaargaroobeen somalilan ayaa haatan waxaa laga yaaba inay hesho xulafo caalamia oo ka caawisodagaalkaasi iyadoo guud ahaanba ay dad fara badan cabsi weyn ka muujinayaan in xulafadaasi iyo waliba somaliland oo iskaashanaya laga yaabo inay ooda jabsadaan oo guud ahaanba ay gaahaan goobihii horey looga soo saaray halka mar kale ay rabaan in khaatimo iyaguna ay dhigaan taarikh cusub oo ay iska difaacaan weerarka kaga iman doona dhanka somalilan dhinaca kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi aa waxaa uu sameeyey iskushaandhayn iyo waliba wax kabedel dhanka golihiisa wasiirada waxaana uu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada ee somalilan madaxweyne biixi ayaa muddoba laga sugayay inuu sameeyo waxkabedel dhanka wasiirrada iyo waliba mas-uuliyiinta xilalka u haya inkasta oo aanu tallaabo muuqato qaadin haddana waxa uu shaqadii ka joojiyaamuka ereeba wasiirkii ciyaaraha halka wasiir cusub oo ay yeelanayso wasaaradaasi ciyaaraha isaguna la magacaabay waxaa sidoo kale la magacaabay wasiira dawlayaal iyo wasiir ku-xigeeno ka tirsan xukuumadda somalilan wasiirka ciyaaraha ee la magacaabay ayaa waxa uu yahay cabdiraxmaan xirsi dhoble isagoo xilkaasi laga qaaday cabdirashiid ducaale qambi waxaa sidoo kale madaxweynuhu magacaabay gud ahaan wasiir ku-xigeeno iyowliba wasiiru dolayaal waxaa xogaaga soogaai magalada hargeysa shga madaxweyne biixi laga yaabo inuu qaado talaabooyin kaleh oo la xiliir wax kabedelka xukuumadiisa oo haaan aya bwasraadanka amaanka iyo wliba xilalka waaweyn ka haya somalilan miwairka arimaha gudaslwasdgswa yihinlama taabtaan oo madaxweyne biixi aanu xitaa maanka ku haynin in uu wax ka bedelo labadaassi wasiir iyo sidoo kale jananka ciidanka sareeya gaas nuux taani saddexdaasi mas-uul ayaa la sheegay in aanan waxba laga bedeli doonin oo ay xilalkooda sidooda usii hayn doonaan xubno ka agdhow madaxtooyada somalilan ayaa noo xaqiijiyey in guud ahaanba madaxweyne biixii uu mas-uuliyiintaasi aad u kalsoon yahay islamarkaana haatan uu doonayo in guud ahaanba mar kale ciidamada somalilan ay dib usoo dhisi doonaan oo ciidamadaasi o xooggan ay mar kale la wareegi doonaan gobolka sool sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in somalilan ay doonayso in siyaasado cusub ay kusoo kordhiso guud ahaan siyaasadii horey somalilan logu dhaqayy waxaana ay dabacsanaan badan ka muujinaysaa dhanka cilaaqaadka قد هندتك كالسوء هر جيدة مكارك تدوان حكومة دول شمال لان يضو لوركي السنوات <سؤال> الماضي حيني مصبيح عبدو حلقه يلغو حمني اما قد هنبه لغو شغي ان ان ويحترام من دوتك مكارك تدوان امو عداذيو بل ساعته محلل شغي الماضي حيني بيحي ارن تاسي uu wax ka bedelayo islamarkaana xukuumadiisu ay qaadi doonto guud ahaan dhabayaal kaleh oo ay arimahaasi ku furfurayso maadaama xaalka wadanku u cakirmay oo dhanka amniga somalilan uu muuqdo mid guud ahaanba dhinacyo badan laga soo weeraray sikasta uu xaalku hadaba somaliland haatan waxa ay geerdeer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii ay dib ugu laaban lahayd gobolkaasi sool islamarkaana ay gobolkaasi sool ugala wareegi lahayd xoog ama xeelad dhinaca kale waxaa wasaarada waxbarashadaee somalilan a ku dhawaaqday in ay waxbarashaooda fri kadhigi doonto amaay bils ugdigi doontuaadaiyarakasoo jeedgobokaasi so waxbarashada heerarkeeda kala duwan ayay sheegtay xukuumada somalilan in udigan doonaan si bilash a oo laag laaaritaiaomalilasamayaysidii adhalinyarada somalilan ee goboaasisool kasoo jeeda ay uhelilaayeen waxbarasho guud ahaan aana lacag laga qaadeen maadaama gobolkoodu haatan u qallaase ka taaganyaa somaliland hadalka uhigta arintan ayaa loo arkayaa mid somalilan ay dooneysa inay kusoo jiidato guud ahaan dadka kasoo jeeda gobolkaasi sool iyo weliba dhalinyarada gobolkaasi oo loo arkay in in badan oo kamida ay hubka qaateen haatan ay ahaayeen dadkii la dagaalamayay somalilan ee kasoo saaray magaaladaasi lascaanood waxaana somaliland ay dooneysaa in arimahaasi haatan ay dhalinyarada kusoo jiidato si looga dhigo hubka oo ay qalinka u qaataan waa tahay haatan aniegno dowladda soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn maanta shabaab lagu geystay aaga degmada ruunirgood taasoo lagu laayay maleeshiyaad badan qoraal ay soo saartay wasaarada warfaafinta soomaaliya waxaa lagu sheegay in kooxda la duqeeyey ay dooneysay inay weerarto ciidamada deegaanka ee kusugan degmada ruurnirgood ee gobolka shabeellaha dhexe ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa gumarka cusub ow cali oo hoostaga degmada runurgood ee gobolka shabeellaha dhexe ku dilay ku dhowaad toban ka tirsan khawaarista oo dooneysay inay weeraraan geesiyaasha dadka deegaanka ee dagaalka kula jira khawaariijta ee kusugan degmadaasi ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in la gubay gaari ay shabaabka qarax kusoo rareen kaas oo sidaa caadada u ahaydba ay doonayeen ina weerar ay guud ahaanba ku bilaabaan weerarka kadibna ay raggaasi weeraraya goobta ay galaan ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa ku guuleystay inay ku burburiyaan gaari nooha ah oo khawaariistu ay kasoo buuxiyeen warxaha qarxa goobtaasi ayaa lagu yidhi qoraalka oo goordhaweyd kasoo baxay wasaarada warfaafinta ee dowlada federaalk ee soomaaliya qoraalkan ayaa intaasi kusii daray ciidamada waxa ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagartii khawaariista sidoo kalena ay laayaan maleeshiyaadkii ay soo qaldeen iyadoo qof kale uusan khasaare kasoo gaarin hrta sharataengala socoto taniy kulanti dambe nabadgelyo